xogayihii hore ee dowladda hoose ee burcaya saakaasi rasmi ah xilkii ugu wareejiyey xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi munaasabad xil wareejin ahayd oo saaka loogu sameeyey hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee magaalada burco ayay ka soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka togdheer cabdo axmed aayir maayirka degmada burco maxamuud axmed xasan dhagalaab taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka togdheer jaamac dheeg madaxda xafiisyada iyo waaxaha kala duwan ee dowladda hoose xildhibaanada golaha deegaanka labada mas-uul ee xilka isku wareejinaya iyo marti sharaf kale oo badan ugu horreyn waxaa munaasabaddan ka hadlay maayirka burco maxamuud axmed xasan dhagalaab waxaana uu mahadnaqay xogayihii hore ee dowladda hoose cismaan maxamed sheekh islamarkaana uu sheegay inuu howlo badan soo qabtay muddadii uu xilka ayay isagoo u rajeeyey guul wuxuu sidoo kale sheegay inuu soo dhoweynayo xogayahan cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee burco aadan cali saalax wuxuu xusay inuu yahay nin dhallinyaraah oo aqoonyahana islamarkaana uu ku rajan yahay inuu si mas-uuliyad leh u gudan doono xilkaasi culus ee loo soo magacaabay xogayihii hore ee dowladda hoose cismaan maxamed sheekh cismaan nuur ayaa isaguna ka hadlay munaasabaddani islamarkaana ka jeediyey khudbad aad u dheh oo ku saabsanaa waxqabadkiisii iyo hantiga uu ku wareejinayo xogayahani cusub wuxuu sheegay inaanu ka xumaan xilka qaadista lagu sameeyey iyo xogayaha lagu soo bedelay midna maadaama buu yidhi aan xilka layga qaadin shaqo xumo iyo musuq maasuq midna wuxuu sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee waxqabadkiisa ugu waaweyn ay ka mid tahay inuu shaqaalaha dowladda hoose ee degmada burca u sameeyey mushaar kordhin 200% kadib markii miisaaniyadda dowladda hoose ay kor ugu soo kacday sidii hore wuxuu sheegay xogayihii hore in xilka uu ka tegay uu ahaa xil culus oo dhibaatooyin badan leh islamarkaana uu iska xejin karo nin muddo ku soo dhex jiray howlahan oo kale isagoo u rajeeyey guul iyo inuu uga tegay meel fiican oo uu ka sii amba qaadi doono xogayahani cusub ayaa baanka loogu jira haarkaasiga lacagtaa marka laan loo wada bedelay la isu geeyo maanta waxaa loogu jira 4.8 million somalilan shilin ayaa lacagtaa maanta oo xilka wareejinayo baanka somalilan ee burco dowladda hoose u taala hoose ka shaqeeya 4 iyo 30 askari ayaa ka hawlgala dowladda hoose ee burco gaaliidka iyo qalabka maanta xilka aan ku wareejinayo tiradoodu waxay dhan tahay 9 iyo 30 markay isu geeyo baabuur weyn baabuur yar cagaf nooc kutoata marka la isu geeyo 9 iyo 30 weey daamburka 200 iyo 20 foosto ayaa yaalla oo daambura oo wadooyinka magaalada burco xogayahan cusub ee xilka la wareegay mudane aadan cali saalax ayaa isaguna munaasabadani ka hadlay islamarkaana sheegay inuu ku faraxsan yahay mas-uuliyadda qaran ee loo soo magacaabay wuxuu sheegay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo aqoonyahana aqoon ku filanna haysta islamarkaana uu rajaynayo inuu si daacad iyo ixla-aana ula shaqayn doono howlwadeennada dowladda hoose ee ugu horreeyo maayirka buu yidhi magaalada burco xogayahan cusub ayaa dhinaca kale xusay in wax lala yaabo aanay ahayn in mas-uul xil laga qaado oo cid kale lagu soo bedelo islamarkaasna ay ka mid tahay sunnaha dowladnimo balse waxa dadku isweydiinayaan ama ay la yaabi karaan ay tahay nin weyn oo nin dhallinyaro ah lagu bedelay xogayahan cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee burco ayaa ka sheekeeyey sida adduunku uga horumaray dhinac walba iyo siyaabaha mas-uuliyiintu ay u shaqeeyaan wuxuuna sheegay in wax walba ay isbedeleen oo mas-uulku isagoo gurigiisa jooga iminka uu shaqooyin badan qaban karo kolay waa cusub tahay nin weyn oo in badan shaqaynayay oo lagu bedelo nin dhallinyaraa oo saaxadda ku cusub oo shaqooyin ku cusub waxaa laga yaabaa dadku inay la wada yaaban yihiin oo intaa xildi maxaa isbedel kaa dhacay waxyaaba badan u arayaan laakiin dhinaca fiican baynu ka raacaynaa waayo adduunku wuu isbedelay adduunka oo dhan waa global village baa loo bedelay marka shaqadii ballaadnayd waa la soo kobay adduunka oo dhan waa la soo samaraashkareeyaa
تليا عيدن كاسلوب تجامع ديغا يايسونا اوغ مهد عليي سينا سوغوتي يحوغيه هوري الدولة دهوس عزمان محمد شيخ سيدي فيعني دهو لسو شقي عيدن كاسلوب وعانو شيغين سيدي حوغيه هوري اوغ ده شقين ترين ايه سيكا في عمبا ايوغ ده شقين دونان كعيدن هان حوغيه هاني عصوب وقدن باين تي برا سابقا قول كاتوغ دير عبدو احمد آيري ومسؤوليين تنحيل كو كالوريتشي ايو امهد عليي حوغيه هوري الدولة دهوس عزمان محمد شيخ عزمان نورا وشيغين وكسو تشيدو qoyska aan ka ah magaaladani burco waxa uu xogayaan cusub la u rajeeyay gool iyo horumar ballaaran oo gaarsiiyo deegaanka gudoomiyuhu wuxuu sheegay in waxyaabaha xogayaan lagu bedelay aanay ahayn xisbigii uu ka tirsanaan jiray ee udub balse ay dawladda caado u tahay isku bedelka mas-uuliyiinta qaranka wuxuu sidoo kale xuseen xilka qaranku sidii sabay yahay meerto oo maalinba qofayo mustafa cismaan cabdiraxmaan mustafa tiicher shabakada caalamiga ah harwanaag news magaalada burco